maama sucuudi cabdicasiis maxamed waxa ay nagu soo booqatay maanta xarunta warbaahinta kulmiye waxa ayna sheegtay in dhul ay leedahay oo ku yaala degmada xamar jajab si qaldan looga xukumay islamarkaana loogu qoray sida ay tilmaamtay ruux kale dhulka ayay sheegtay in ay leedahay iyada islamarkaana laga burburiyey saddex goor cabashadeedan marka ay u gudbisayna degmada xamar jajab iyo maamulka gobolka banaadir ay soo cadeeyeen in milkiyadda dhulka ay leedahay balse maxkamadda gobolka banaadir ay hareermarsiiyeen hantideeda waa sida hadalka u dhigtay بسم الله الرحمن الرحيم ما جاي بك بلاوة وحن كوشيء أنا وادي بنا ما وادي بنا هاي وحن حافظ حمر جبان دجان هاي مرقاتي اللي هي مسلم مرقاتي سان اللي هي أمدر مرقاتي ذي ودرس كمرقاتي دول أن اللي هي أرناكل يجيب السي مركي ناكت يجيب السي أناكت الله السي أمر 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 وحليق قاضي الدال الدري markaasan dacwoonay gudiga degmada xamar jaban tagnay gudoomiye dhoran in dhaa heesa gudoomiye ka aha markaas uu yiri soo marqaatay wuxuu dhamaamada askare fasax dhismaha la soo siiyay dhisate nin umar la dhahay injineer umar la dhahay fasax dhismaha soo siiyay maxaa la gobolka banaadir soo siiyay gobolka banaadir dhisana waxay dhahayaan haddana wuxuu dhahay waa dilayna dhahay maamo maskiin waa dhahay dhowra dhaa maskiin waay shalay guri daldar ku jijibay dir waa dilayaan fasax gudi qalaafaad kala geey sheekh yusuf madala markaas heystay markaasan tagnay gudigii qalaafaadkan galay sidii loo joogi loo joogi loo joog waxaanu maray magciis taabada anagu maray haddana ma taqaana yariis allah irhamu rahimina soo maray markii oo ilaahay amarkiis gudi qalaafaadka ah oo saddex jeer baawuru ku imaadeen oo dhulkii mitriyeen oo dhulkii sabarroogii naga qaadeen alxamdulilah markaas gudiga waxay dheheen qofkii wax le anakaa soo sheegeyn waa soo sheegeen gudiga haddana gobolka banaadir mitir mitri qol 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 aa la soo geliyey warqadii waa la soo saxay yariis oo soo saxiixay waxaa la yidhi maxkamadda gobolka banaadir og degmada xamar jab og laba warqada la soo sii koobiga aa la isoo sii waa soo baxay maxkamadiyaan tagay maxkamadiida tagay iyada maxkamadda ay ugaadaysay maxkamadday macnaha ka haysatay maxkamadiya waxay tiri dhul mana shiibi maa ka war haysaa mase degma ka war maxkamada ka war haysaa dhul waxaa looga tagaa mana shiibi dad hadduu isdagaalo dhiban yahay ma taqaana ay wax hadag iyo wax dembi ka galay maxkamad markaati leeyahay maxkamada kala bixisa inaan dhulkan kala saar maxkamaddu waa loo caddeeyey dhulkan sucuudi cabdicasiis askale maadaama iska leedahay og degmada xamar jab og maxkamadda gobolka banaadir og aa la soo dhahay markii anigii sidaa u sugaayay ninaa noo dhiibay ayadan waa leedahay adan waa leedahay haddana sidii u joogna nin kale haddana mataqaan ninaa noo dhiibay haddana ninkii sidii u baxayba ma joogin haddana nin kale loo dhiibay wuxuu xukunkaa wax kumaya cala garleh cidid garleh oo ku wadaa marka waxau dhahay hala fiirsho nin waxaa loo dhiibay oo isaga oo iyada macnaha ani aan tabanayo oon leeyahay ayadaaba la jiraa aan leeyahay arkay ninkii ahaaye waxay dhahay sucdi ani waay sahar ani waaye tiraa la yidhi intay tagtay fulin furatay anigiina ma ogi markaasay ani abukaate ori sucdiyay fulina la furay imaam maamoy waa tagay haddii fulinta mamay saacaddan waa xirantahay maxkamadda iska baxa iska baxa yidhi haddaan soo baxay maxkamadiina aniga fulinta waa wataa miyu fulisto dhulkee 15 dacwaday halkay waxaa marayaan ani cadaalad la'aan gurigee loo jajabsaday gurigee waa la jajabiyey maanta ana ogeenaa la yidhi gurigaa bere la jajabiya ogaaw he intee la tagaa maxkamadda tag maxkamaddii waa xirantahay markii maxkamadda xirantaha la yidhi haddaan tagay din maxkamaddii waa xirantahay ninkii guddoomiye ahaay waa fiirshe waa ka baxay ninkaana hoos u geliy iyadaas kale islaan dariskeeye anu dhulkee isku mitir aheen mitirku waa kan 30 lagu dhow 20 lagu tumay 5 waa cabirkii yaalo haddii xaaji warqaday sax ahayn haddii kale hadda hala fiirsho maama sucuudi cabdicasiis maxamed iyadoo sii hadlaysay waxa ay ka dalbatay madaxda ugu sarreysa ee dowladda inay wax ka qabtaan cabashadeeda maadaama bay tiri si xoog ah la iga qaadanayo hantideeda cadaalad haley cadaaladan rabaa madaxweyne farmaajada madaxweyne ee ra-iisul wasaarada madaxweyne cumar finish adaa ma dhanta yariiso adaa joogto adaa wakiil naga tahay anaka adinkaa idinku soconaa ya anaka waxaan nahay ra-yi aan nahay masaakiin aan nahay idinkaa madaxweyne ee maanta idinkaa idinku saxana
idinkina waa nala qabta aniga masaakin ahay waxaana dhidhiibi karmahay waxaana haysta male ilaahay subxaana qaadirka ay wada intaas hamar joogi meel aga baxay ma laheen ma fahant rabbi ilaahay midigansanahay dowladdana magansanahay dowladdu waxay la qabato dowladdu sharaftale waxay la qabato.